السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داوديا شين شرفت له كحران جنال كينا سودواد ولاليال رمضان مبارك رمضان وناكسن وحالو قجرا تومنك وقدم بش رمضان الله سبحانه وتعالى وحان ويدي سنينا وكبرينا إن أونغي لو كولو قدم بدافو فضلغ بشا بركيسن رمضان سيدو كلنا أونغتلغو كولغ حريا نارتا لغانا أقبلو أعماش وناكسن والدينتي نسو برباريي اي حال كان نسو غارسييني إن او الله سبحانه وتعالى ان حريستو كون مرتقاضو جنات الفردوس امر غودنا او ديريو انتي او والد كوت كردنتين الله سبحانه وتعالى وحن اغبريا ان او ان حريستو حدبا مروالبو وحا وناكسن ان اد حسوستو الله سبحانه وتعالى ذكريسا أن كفى إذا ستصلق النبي صلى الله عليه وسلم كار أهان ما دام الوسي جرو مع المبارك حيثا أن حستمر والنبي صلى الله عليه وسلم اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سود وذا ولا ليال وحن ربا مانتا إن أن إذن لو ذاقو أما أن إذن صوبان ديقو قيسو عجيبة تاسو كسابسان فإذا أي ليدا هاي حوق لذا أما لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله أو أحيلت يحوك إد له مجرتو إلا الله سبحانه وتعالى موي قفكي دخ إي لازمو وقف الله سبحانه وتعالى سدبه السوديبي قفكي الله سبحانه وتعالى أرنتي سوديبتا إي الله سبحانه وتعالى بريا إي وكيشتنا مبا أهم بقف خسارو هذا هدي أنسيقو دقلو قصة عن دون يمانت إنا نذن لو ذاقو waxa jirtay gabar gabadhan waxay ahayd gabar iska dhalinyaro ah waxa dhacday in maalin maalmaha kamid ah uu xanuun daran ku soo boodo xanuunkaas ma ahayn xanuun ay horey u qab jirtay laakiin wuxuu ahaa xanuun ku cusub waliba xanuun daran oo aad iyo aad u daran ayuu ahaa xanuunkan waxa dhacday gabadhan xanuunka hayay dartiis in qof walaalkeed ah ay u dirsatay daawo markii qof walaalkeed daawo ama keenin u dirsatay intii uu maqnaa ayay sugi kari weysay markaas ayaa waxa ay ku celcelisay la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala had xanuunka gabadhan hayay waa xanuun dadkii ay isdhaheen malaha sakaraatul mautka ayaa maanta kadis ku noqday yaani muddo dheer ma haynin laakiin xanuun aad iyo aad u daran ayaa qabtay gabadhan waxay ku celcelisay la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala maash ay ka xanuunsanaysay intee gacanta saartay ayaa waxay ku celcelisay la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah waxa dhacday arin cajiib ah taasoo ah gabadhii daawadii loo keenay inaysan u baahanin oo xanuunkii alle subhanahu wa ta'ala uu kasiibay oo waliba gabadhii ay noqotay qof ay meeshaas xanuunin oo kale waligeed subhanallah daawadii wallahi loo keenay gabadhaas space isticmaalin oo alle subhanahu wa ta'ala ayaa ka kaafiyay maadaama ay alle subhanahu wa ta'ala si dhab ah u tala saaratay sidaas ayay ku fiicnaatay xanuunkaasne mar dambe kuma soo noqonin gabadhaas daawadii ay maalinka soo gadatayna ma aysan isticmaalo alle subhanahu wa ta'ala ayaa ka kaafi maxaa meeshaas ka ogaan karnaa waxaan ka ogaan karnaa meeshaas in daawada oo alle subhanahu wa ta'ala qofka caafimaadka ku soo gelinaya uu yahay haddaad alle subhanahu wa ta'ala si dhab ah oo si reality aad isugu dhiibto in aad ka maarmayso inaad wax kaleeta isticmaasho oo alle subhanahu wa ta'ala uu yahay kan ugu awooda badan adduunka hadaba qisada labaad ee aan rumaanta in aan idin la wadaago taasoo ku saabsan xawqalada ama la hawla wala quwwata illa billah qisadan waxay ku saabsan tahay gabar qisooyinka gabdhaha ku saabsan ayaa aad u badan
qasadan kalena waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar wax baratay oo jaamacad ah. Gabadhan waxaa dhacday in ay meel imtixaan u galeysay oo shaqo ay u tartamaysay. Waxaa dhacday shaqadii in loo keenay maado aad iyo aad ugu adkeed oo aysan jeclaan jirin. Yaani imtixaanka shaqada loo galayay ayaa waxaa loogu keenay maado aad iyo aad u adag oo ka mid ah maadooyinka ay necbeed. Hal su'aal maadadaas waa ay ka garan weysay. Hal su'aal oo ka mid ah waa ay garan weysay. Waa macallimad u tartamaysay imtixaan. Maado ay necbeed ayaa ku soo aaday. Hal su'aal oo ka mid ahna ma taqaano. Wax ay samaysay way garan weysay. Xitaa waxay tidhi shaqada in aan waayo waxa igaga darneed ceebta igu dhacayso. Ilaan imtixaankan waa la saxayaa, macallimiin ayaa arkayaan. Hal su'aal in aan ka shaqeyn waayo. Waxay tiri waxay igu ahayd fadeex aad iyo aad u weyn. Yaan shaqada helin haddii aan rabo, laakiin macallimad dhan oo imtixaankii hal way ka garan weysay, yacni wax iga daba haraa ma ahan, ayay tiri. Waxaa dhacday gabadhii imtixaankii meeshii iyadoo kor fadhiso in ay Alle subxaanahu wa tacaala si niyad ah u barisay. Waxa ay bilowday gabadhan in ay akhrisa laa xawla walaa quwata illaa billah. Meeshii iyadoo fadhisay ayay kun mar akhrisay. Hadda imtixaankii ay miiskii hor imaatay hal su'aal kama taqaano. Kaliya waxa ay samaysay in Alle subxaanahu wa tacaala barido in imtixaanka u fududeeyo, ayna akhrisay laa xawla walaa quwata illaa billah meeshii iyadoo fadhiso. Dadkii intay wax qorqorayeen, wax ka shaqeynayeen, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla, kun jeer ayay akhrisay meeshii iyadoo fadhiso miiska imtixaanka. Kunkii mar markii ay akhrisay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday su'aashii su'aalo ka mid ah, su'aalihii hal su'aal oo ka mid ah in ay xusuusteedii soo gasho oo ay soo xasuusato. Bismillah, alxamdulillah, haddii aan halka shaqeeyay, ayay tiri. Xabadii ayay qortay. Xabad kale ayaa ku soo dhacday, waa ay qortay. Hal ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeedii ugu soo riday. Tii kale ka shaqeeyay. Imtixaanka sidiisa ayuu u adkaa, laakiin iyada waxaa haysatay dhib, taasoo ah hal xabo inaysan ka garanaynin. Arrinka cajiibka ah ee dhacay wuxuu ahaa in gabadhii ay noqotay qofka ugu horeeyay ee bogay ee yiri warqadda waa dhiibayaa. Subxaanallah, Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waxyaalo cajaa'ib ah ayaad ku arkaysaa. Gabadhii waxay noqotay qofka ugu horeeyay ee dhaha waa ka shaqeeyay imtixaanka waa dhiibayaa. Su'aalihiina si sax ah ayay uga shaqeysay. Gabadhiina booska ay u tartamaysay ayada ayaa ku guuleysatay. Subxaanallah, taasi waxay ku dhacday Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala tala saarato, waxyaalo ay dadka isleeyihiin ma dhici karto, iyo waa khayaali, iyo waa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku fududeynayaa. Haddaba marna ka caajisin, marnaba ha ka daalin in aad Alle subxaanahu wa tacaala xusto, in aad ku celceliso laa xawla walaa quwata illaa billah haddii ay kugu cuslaato, iyo haddii aad meel ka kurbeysan tahaba, Alle subxaanahu wa tacaala waa kan keliya ee kaa faydi karo kurbada, kurbadaadana kugu bedeli karo farxad. Walaalaha quruxda badan, waxaa lagu jiraa 10-kii dambe ee Ramadaan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu haleeshiyo habeenka Laylatul Qadriga. Sidoo kale 10-kan waxaa fiican in lagu duceysto ducadan: Allahumma innaka cafuwun kariimun tuhibbul cafwa fa'fu canna ya Allah. Allahumma innaka cafuwun kariimun tuhibbul cafwa fa'fu canna ya Allah. Allahumma innaka afuwun kariimun tuhibbul cafwa fa'fu canna ya Allah. In aad ku celcelisaan ducadan, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu fadliga bishaan noogu dambi dhaafo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, muuqaalkan like inoo saara si uu meel dheer iyo walaalo badan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.